حتى تاريخنا وحا يكون بيغانتا هاي سيديد إلا باعتنك بيشا جون سند كلابادة كون إلا باعتنك قضب بادة برامج كاد كودة جيسان دونتان ايا وحا كمده دولد الروشكا ويسكفو جيسي واربحين اي سو سارين كوح عرماها بساس كاكشا قيسا وكو ايدينيسا ان روشكا تاليبان وو اديك سيني قرشي اي كو ايران عيدا مدى ناتو بقول كو إلا باعتن روح داد كبادن ayaa lagu xukumay gudaha dalka Turkiga kuwa oo ku lug lahaa qorshe isku day Afganbi oo uu ka badbaaday madaxweynaha Turkiga Tayyip Recep Erdogan afayeenka wasiirka difaaca Serbia oo laga helay coronavirus iyo wasiirka difaaca dalkaasi oo karantiil degdeg ah la galiyay doorashada Mali waxaa lagu soo waramayaa inuu ku soo baxay hoggaamiyaha mucaaradka ay wataan iyo dabaaldegyo xoogan oo dalkaasi ka bilowday wararkii ugu dambeeyay coronavirus oo wali halis xoogan ay kala kulmayaan shacabka reer Brazil iyadoo dadka badan 30,000 oo ruux 24 saacadood ka soo gudubnay ay diiwaan gelisay wasaaradda caafimaadka dalkaasi barnaamijka waxaa soo saaray Abshir Cabdi Jaamac qaybta tabinta ee gala qayb galaya dhinaca farsamada waa Maxamed Dalal Maxamuud waa markale iyo barnaamijka baryasamo qaybtiisa labaad markana waxaan ugu gudagalaynaa qaybaha hore ee warbixinada barnaamijka aan idinku hayno inta ugu badan wadamada dunida waxaa saameyn ku yeeshay coronavirus ee bilihii ugu dambeeyayna dalalka dunida xuduudaha ay kala xirteen iyadoo sidoo kale lagu soo rogay xayiraado gudaha ah guud ahaanba wadamada dunida si loo xakameeyo cudurkan dilaaga ah waxaana cudurkan uu saameyn xoogan ku yeeshay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha dunidaba haddii aynu eegno wadamo badan oo waxaa jira khatar kala kulmaya coronavirus wadamadaasna waxaa intooda badan iminka ay wadaan qorshayaal ay doonayaan in shacabkooda ay ugu dhiirigeliyaan xakamaynta la xiriirta cudurkan Brazil ayaa laga soo warinayaa in dowladdaasi ay ka mid tahay dowladaha dunida iminka khatarta ugu weyn kala kulmaya coronavirus iyadoo warbaahinta gudaha dalkaasi ay warinayaan in la diiwaan geliyay 38,693 kiis oo cusub oo la xiriira coronavirus 24 saac ee aynu ka soo gudubnay waxaana la sheegay in marka loo eego 38,693 ruux ee wasaaradda caafimaadku ay diiwaan gelisay in 1,109 qofood ee dad leeg ay qayb ka yihiin oo geeriyooday wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in wili khatar culus ay kala kulmayaan cudurkan isla markaana guud ahaanba dadka laga diiwaan geliyay dhimashada iyo marka la eego dadka uu soo ridanayo coronavirus gudaha dalkaasi waxa ay dhan yihiin 1,313,000 iyo 667 iyadoona sidoo kale tirada gaar ahaaneed ee cudurkan uu ku dilay dalka Brazil iminka ay la eegtahay 57,077 qofood wasiirada horey u soo maray wasaaraddan ee muddada kooban xilalka hayay ayaa isaga tagayay sabab la xiriira iyagoo sheegayay in madaxweynaha dalkaasi uusan diyaar u ahayn wax ka qabasho dhab ah oo la xiriirta xakamaynta coronavirus sidaa daraaddeedna waxaa taasi ay keentay in dowladda ay xakameyn weyso cudurkan dad badan ayaa shaqo la'aan ay haysaa dhaqaalaha dalkaasi meeshii ugu hooseysay ayuu gaaray isla markaana isu socodka gaadiidka dadweynaha gudaha iyo weliba duulimaatida dibadda iyo gudaha ayaa dowladdu ay xakamaysay iyadoo dad badan laga cabsi qabo in guryahooda macluul ay ku soo wajahdo guud ahaanba warbixinadii ugu dambeeyay ee warbaahinta dunida ay baahinayaan waxay sheegayaan 9.5 milyan in dunida iminka uu cudurkan ku soo ritay isla markaana waxaa la sheegay inay ku sii dhowdahay tirada dadka u geeriyooday cudurkan dunida oo idil 500,000 ama 500,000 waxaana hadda jaamacadda sida joogtada u baahaysa xogaha la xiriira coronavirus ee Johns Hopkins ay sheegaysaa in iminka dunida weli ay khatar xoogan kala kulmayso cudurkan oo ah mid si safmar ah dunida oo idil saameyn ugu yeeshay inkastoo ay jiraan dowladaha qaar oo sheegay inay heleen daawo lagu xakameyn karo cudurkan haddana WHO si rasmi ah maysan u shaacin daawo ka hortag ama daaweyn waa cudurkan oo dunida ilaa iminka laga helay dhowaan khubaro u dhashay Ingiriiska ayaa sheegay inay heleen daawo lagu xakameyn karo cudurkan qofka uu haleelo isla markaana daawadaas ayaa hadda waxaa tijaabo ahaan loogu sameynayaa dad la xanuunsan coronavirus oo gudaha UK ku nool iyadoona
todobaadyada soo socda la filayo in warbixin rasmi ah ay soo saaraan khubarada caafimaadka u dhashay dalkaasi. Haddii aynu eegno wararka ka baxsan coronavirus ee wakaaladaha wararka dunida saaka ay qorayaan, Ruushka waxa uu iska fogeeyay warbixin la soo saaray oo ku saabsan in si basaasnimo ah uu u adeegsan lahaa Taliban si ay u weeraraan ciidamada NATO, waxaana siyaabo kala duwan wax uga qoraya inta badan wakaaladaha wararka dunida. Abshir Cabdi Jaamac ayaa si gaar ahaaneed isha ugu hayay warbixinada laga qorayo. Maslax Bukhari Haaji, aad baad umahadsan tahay. Dowladda dalka Ruushka ayaa waxa ay si cad u beenisay war ka soo baxay dowladda Maraykanka kaasoo ku aadanaa inay taageerayaan ururka Taliban kuwaasoo ay doonayaan inay weerar ku qaadaan ciidamada dalkaasi Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistan. Waxaana dowladda Ruushku ay si cad u beenisay inaysan waxba ka jirin eedeymahaasi ay u soo jeedisay dowladda Maraykanka kuwaasoo ahaa in ay iyadoo adeegsanaysa ururka Taliban ay ciidamada NATO gaar ahaan kuwa Maraykanka ee ku sugan Afghanistan ay weerar ku qaadaan. Ruushkan ayaa waxa uu sheegay eedeymahaasu inaysan waxba ka jirin oo ayna tahay eedeymo ay dowladda Maraykanku iska soo dhoobtay. Waxa ayna intaasi ku dareen inaysan waxaasu suurtagal ahayn dowladda Maraykankana looga baahan yahay inay dib uga fiirsato wararka ay ku hadlayso. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu maalmo ka hor daabacay in dowladda Ruushka oo adeegsanaysa ururka Taliban ay weerar ku qaadaan doonayaan weerar ku qaadaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan kuwaasoo la soo sheegayo in Maraykanku uu ka gacansiinayay sida ay weerar uga fuliyaan ciidamadaasi Maraykanka. Waxayna sidoo kale ururka Taliban iyana ay sheegeen in aysan waxba ka jirin eedeymahaasu oo ay sheegeen inay ku taagan yihiin xabad joojintii u dhaxaysay Maraykanka iyo Taliban kuwaasoo ay sheegeen inay ku taagan yihiin oo waliba ay ku galeen heshiiskii ka dhacay magaalada Doha ee dalkaasi Qatar. Waxaana eedeymahanu ilaa iyo hadda aan si cad u soo shaacbixin kadib markii dowladda dalkaasi Ruushku ay ku dhawaaqday inaysan eedeymahaasi ay u soo jeedisay Maraykanka ee waxba ka jirin. Afayaanu hadlay ciidamada waa dowladda Ruushka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanku ay ka fiirsato eedeymaha ay u jeedinayso kuwaasoo ah inaysan wax suurtagal ahayn. Ruushku ma taageero kooxaha argagixisa, waa quwad ka jirta adduunka, suurtagal lama aha in ay taageerto kooxaha argagixisa, waa siduu yiri afayaanu hadlay dowladda Ruushka. Waxa ayna intaasu uu ku daray in mar walba dowladda Ruushku ay ilaalinayso xasiloonida adduunka kuwaasoo ay suurtagal ahayn in ay had iyo jeer ay iyadu qalalaasa u horseedo, waa soo halka u dhigay. Maraykanka iyo Ruushka waxaa u dhexeeya xiflaatan xagga quwadaha kuwaasoo uu hogaamiya Maraykanku waliba u horboodayo ciidam waa ururka lagu magacaabo NATO kuwaasoo bariga Yurub iyo qaybo ka tirsan wadamada Amerika. Laakiin Ruushku isagu wuu ka soo horjeeda quwadahaas isagoo ah quwad ka jirta adduunka kaasoo ka jirta lagu magacaabi jiray waa markii ciidamada waa ururkii hore ee Warsaw kuwaa soo burburay 80-aadkii. Doorasho ayaa dhawaan ka qabsoontay dalka Malawi iyadoo shacabka ay u dareereen goobaha codbixinta si ay u soo doortaan hogaamiyaha cusub ee sanadaha soo socda dalkaasi hogaamin doona. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in hogaamiyaha mucaaradka uu ku guuleystay kursiga madaxweynenimo ee dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay Abshir Cabdi Jaamac ayaa isha ku hayay. Abshirow, bal sidee uga hadlayaan wakaaladaha wararka Afrika kuwooda sida gaar ahaaneed u falanqeynaya doorashada ee Malawi iyo halka ay ku dambeyso natiijada? Maslaxa Bukar Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Doorashadii ka dhacday Malawi waa isbuucii lasoo dhaafay, gaar ahaan ka qabsoontay maalintii Talaada ahayd. Waxaa ilaa iyo maalmahan ka socday tirintii halkaasi, waa magaalooyinka kala duwan ama gobollada dalkaasi Malawi. Ilaa iyo hadda waxaa ku guuleystay, waa la leeyahay oo ay soo dhacayaan natiijada hordhaca, hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi ugu weyn, ninka lagu magacaabo Larose Chakwera, ninka lagu magacaabo ayaa ku guuleystay sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka qaranka Malawi. Waxa uuna ilaa iyo hadda ku guuleystay baa la leeyahay 39 boqolkiiba ku guuleystay baa la yidhi, isaga oo kaga horeeyey
madaxweynaha dalkaasi xukuma ee lagu magacaabo Madrika waxaa la soo sheegayaa in guddiga doorashooyinka qaranku inay ku dhawaaqeen walow hadda uuna shaacin madaxweynaha dalkaasi inuu aqbalayay in kala doorashada halkaasi ka dhacday madaxweynaha dalkaasi Malawi ayaa waxaa loo diiday maalmo ka hor inuu diido inuu ama aqbalo doorashadii hore ugu dhacday halkaasi laakiin waxaa maxkamadda sare dalkaasi ay ku qasabtay inuu gabi ahaanba uu ogolaado doorashada halkaasi ka dhacday ninka lagu magacaabo Lorisa ayaa waxa uu jiraa 65 sano kuwa kaasoo ah in dhowr jeer hore la tartamay madaxweynaha hadda xilka haya ee lagu magacaabo Madrika Malawi ayaa hadda waxay noqonaysaa madaxweynihii labaad ee ay yeelato dalkaasi Malawi walow xisbi ilaa iyo hadda uu horey uga xukumayay kaasoo la bedelay sannadihii 1999 markaasoo xisbiya badan ay fureen waana taariikh u soo kordhay ayay leeyihiin dadka reer Malawi kuwaasoo ka dhacay baa leeyahay isbeddel xoogan madaxweynaha dalkaasi Malawi Patrika waa ninka lagu caan Patrick Mutrika ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maalmo ka hor inuu rajeynayo inuu ku guuleysto doorashada halkaas ka dhacday laakiin hadda waxay u muuqataa in lagu guuleystay doorashada halkaas ka dhacday 2019kii bishii May doorasho ka dhacday dalka Malawi ayaa waxa guddiga doorashada qaranka ee xilligaasi talinayay waxa ay ugu dhawaaqay inuu ku guuleystay madaxweynaha hadda talada ka sii degaya ee laga guuleystay kuwaasoo guddiga doorashadu la kala diray kadib markii lagu eedeeyay inay la jireen madaxweynaha hadda xilka ka degaya waxaana maxkamadda sare ee Malawi isla markiiba ay amartay in ay doorasho cusub qabtaan kuwaasoo haddaba dhacday waxaana ay noqonaysaa madaxweynihii mucaaradka ugu weynaa abid ee doorashada dalkaasi Malawi ka dhacda shacabka Malawina waxaa la soo sheegayaa hadda inay bilaabeen dabaaldegyo waa kuwa taageersan madaxweynaha hadda xilka ku guuleystay ee lagu magacaabo Larus intaasi Malawi waxayna dalka Malawi oo ku yaala waqooyiga Afrika waxa uu noqonayaa waxaa ka jira saddex xisbi kuwaas oo ay kala hoggaamiyaan madaxweynaha ee ku guuleystay iyo madaxweynihii hore ee xilka ka sii degay iyo waliba xisbi kale oo ay hoggaamiyaan kooxaha mucaaradka Malawina hadda waxay leeyihiin shacabku inay agta saartay waddadii dimuqraadiyadda ee Malawi Turkigana haddii aynu eegno waxaa laga soo warinayaa in dowladda ay markaasi si gaar ahaaneed go'aan rasmi ah uga gaartay maxkamadda sare ee dalkaasi kiisas la xiriira dadkii sanadkii 2016kii isku dayay in markaasi ay sameeyaan afgambi ka dhana madaxweynaha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan dadkan ayaa la sheegay in iminka si rasmi ah go'aan looga gaaray xukunka ku dhacaya 120 qofood ayaana maxkamaddaasi ay go'aan ka gaartay dadkaas 120 tiradoodu ay dhantahay 88 kamida ayaa la sheegay in lagu xukumay xabsi daa'in waxaana la sheegay inay yihiin kuwa halis ku ah qaranka dalka Turkiga kadib markii isku day xadgudub dastuur ay ku dhaqaaqeen sida ay daawacday wakaaladda wararka dowladda Turkiga 35 kale ayaa sidoo kale lagu xukumay xabsi daa'in iyaguna waxaana la sheegay in xabsiyada ay kala duwan yihiin marka loo eego oo dadka halis ku ah qaranka meelo gaar ah ayaa lagu xiraa halka kuwa kale ee xabsi daa'inka ahna xabsiyada caadiga ah lagu xiri doono sidoo kale waxaa la sheegayaa in xabsi daa'inka halista ah waxa uu ka adag yahay xarig ahaan xabsiyada kale waxaana la sheegay in tallaabadan ay dowladda ku dhaqaaqday sanadkii 2004 kadib markii qorshe ay dowladda ugu biiray lahayd midowga Yurub lagu qasbay inay joojiso barnaamijkeedii toogashada dadka qaladaadka ka gala dowladda sidoo kale waxaa wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in ugu yaraan 248 qof iyo waliba 24 kale oo la tuhunsanayaal ahaa oo maxkamadii aan ka soo muuqan afgambigana la sheegay inay abaabulayeen in la dilay 15-kii bishii July sanadkii 2016kii waxaana hay'adaha u dooday xuquuqda aadanaha ay dowladda ku eedeeyeen in marnaba aysan doonin in xuquuqda dadka ay ilaaliso tani markii afgambiga uu fashilmay ugu yaraan 800,000 oo qof ayaa xabsiyada la dhigay
waxaa la sheegay in markaasi shaqada laga eryay oo shaqooyinkii xafiisyada dowladda ay ka hayeen ayaa laga ruqseeyay. Sidoo kalena dowladdu waxa ay weli baadigoob ugu jirtaa dadka baxsaday dalkeeda oo muwaadiniin ah, isla markaana la sheegay in ay qayb ka ahaayeen fal la doonayay in gebi ahaanba talada looga tuuro madaxweyne Tayyip Recep Erdogan, laakiin shacabka ayaa badbaadiyay xilligaasi. Waa hagaag warbixintaasi ayaa ugu dambeysa guud ahaanba warbixinada aad ku dhageysanayseen barnaamijka Baryasamo qaybtiisa labaad. Barnaamijka waxaa soo saaray igalana qayb galayay dhinaca tabinta Abshir Cabdi Jaamac, Maxamed Dalaal Maxamuud ayaa farsameynayay. Inteenu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, subax wanaagsan.